بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa ibraahim maxamed abdi beerleyda aaga on qor ayaan ka tirsanahay turadan isticmaalaa waa 2 hish weeye biyaha ay soo saarayaan biyo yar bay ahaan jireen oo macnaha de waa wax iska yar oo macnaha markaas aan beerta shidaalka kugu socdo ma aha biyaha soo saarayo oo beerta ku waraabinaysa iyo qarashka badan laakiin solarku ka laba laabkii weeye haddeen biyaha uu soo tuuray wixii maalintii markii hore lagu waraabin jiray matoorka laba maalmo lagu waraabin jiray maalin baa haddii solarku ku waraabinaya sanadkii 2013 oo ugu horeeyay fojerka ayaan waxaanu sameeyney laba solar ama laba beerood baan waxaanu ku xiray solar tijaabo ah si aan u ogaano waxan faa'iidadiisa iyo dhibaatooyinka uu keeni karo waxaanu barbaroos gareynay 2015 inaanu 10 ceel ku sameeyno beerleyda aanu la shaqeynaynay anagoo si baahsan u qaybinay oo group kasta aanu la shaqeynaynay hal beer aanu ka xulanay aanu u arkaynay inay tahay beerta ugu muhiimsan oo dad ceelal biyo beerley badan ay ka wada cabto si badan looga faa'iidi karo waana barnaamij runtii aad iyo aad muhiim u ah maadaama aynu joogno dhulkeenu joogno dhul Afrika oo qoraxdu ay kulushahay chance badan laga heli karo in muddo badan aad ka faa'iidaysato cadceeda qoyska aan anigu ka biilo beerta waxa weeye 8 caruur iyo hooyadood weey ayaa aniga 10 baan ka koobanahay waxa weeye maasha Allah aad baan ugu fiicanahay waana ku barwaaqaysanahay khayr baan ku qabnaa ana waxaan ku isticmaalaa nolosha aasaasiga wax raashinka iyo cunada waxaas balwadna arurtan waxa weey iskoolaadka waxa san kaga bixnaa waxa weey raashinkooda arad biilkooda waxaas dadka la siiyo horta anigu nasiib ma yeelan dadka hadda la siiyay waxaan ay dadka aan wali soo gaarin ma kartaa laakiin wax weyn buu ka bedelayaa waxyaabo badan oo muhiim ah oo waxa weey waxa shidaal badan ma nagu baxo shidaal waxa nagu baxo aan caadi ahayn labadaba matoor iyo saddex matoor baan isticmaalaa tusaale ahaan fuustada baasiinka waxaana laga siiyaa $180 waxaanu cabnaa 12 beri marka ugu bantaanu 12 beri ba cabaa fuusta shidaalka solarku wax weyn buu qabanayaa waxa weeye waa biyaha hadda shidaalka aan kugu baxayn hadda waxa weeye anu waxaan ku yiri 12 beri fuusta baasiin ay u baxdo bishii 3 fuustaan keenaa 3 fuusta waxa ku dhufataa $180 ilaa 500 baafa igu baxdo lacagtaas waxa meesha ka baxaysa matoorka aanu 6 bilood isticmaala waa daandaama matoor yaro jeynaysa weeye dukaamada waxaa naga siiyaa $170 6 bilood marka habeen iyo maalin uu daaran yahay bis weeye waa tuurist sanad kasta waxaan soo gadnaa mid cusub 2 iyo 3 cusub baan soo gadnaa marka solarkaasi waa faa'iido weyn oo soo kordhay weeye faa'iidnay solarka ay noo keentay WFP noogu deeqday oonu kaga raysanay shidaalkii badnaa aqabadihii nagu hayo culays oo shidaal ka mid ah beertayda ah beertaas aada u weyn oo aad arkayso intay balacadu leegay dhowrka boqola aan la gaari jirin biyaha aan loola gaari jirin shidaalka oo qaaliya tuubooyinka oo dhulka qaarkiis gaarinba hadda ilaahay mahadis waxa weeye biyihii cadceedu haddaanay marmarkeen inaga eexan oo dadka daruur lahayn waanu ka faa'iidaysanay waxtar fiican oo tayale baanu ka hel jira xilligay noogu adag tahay weliba waxay tahay bilaha kulaylaha markii laga soo baxo 3 bilood oo dadku aanu waxba tacaba haysan beertiina la rabo in la diyaariyo wixii lagu diyaarin lahaa shidaal sooma shidaalkii kharaj loona hayo marka solarka calaamadaha aanu insha Allah rabno inaanu kuna sii ka helo haddana aanu kaga faa'iidnay taasaa ka mid ah shidaalkii marka meeshii la waayi jiray solarka iyagii oo shidaal la'aana baanu isticmaalnay solarkana loo keenay waxa weeye wax badan baanu kaga raysanay maaragtay matooradii hore aanu isticmaali jirnay waayo matoorada waxa weeye waxa laga yaabaa shidaal inaan soo qaadano aan nadiif ahayn matoorka lagu shubo markaasna dhibaato u keeno farsamayaqaan loo doono lacag badan halkaa kharaj badan inaga baxo solarkana waxa weeye sida qolka guriga marka aad gasho ood rabto inaad layrka u shidato ayaad dul tagaysaa switchki baad ku dhifanaysaa meeshii adigu aad ka timi oo biyuhu ay markaa ku soconayeen biyuhu waa kaa horreeyaane.
kharajkii batroolkaanu ka raysanay ee maxaan ku irahdayay olyadii baan ka raysanay ee sangartiisii baan ka raysanay farsamo yaqaankii maxaan ku irahday nooc cilad bixin jiray baan ka raysanay dhaqaale badan oo aad u tiro badan baan noo baaqday anigu hadda intii soolarka aan isticmaalay weli matoor ma shidin ha ku yar technicalka dadka technicadan farsamadan aqoonta u leh ayaa ku yar waxaan haddeer insha Allah barnaamijyada dambe ku dari doonaa in tababar loo sameeyo dadka farsamo yaqaaniinta oo soolarka ka shaqeeya si ay u helaan aqoon ka durugsan inta ay maanta haystaan sidoo kale waxaan rabnaa in dadka ka ganacsada naftooda aan iyaga naftooda tababar u sameyno si ay ugu dhiiradaan oo u ogaadaan quality-ga iyo noocyada ay dalbanayaan waxa weeye waxaan rabaa dhul badan oo aanan beeri jirin oo aanan dhaqaale u heli jirin oo aanan biyo u heli karin oo aan bannaystay ama lay banneeyey yaan rabaa inaan maaragtay soolarka aan uga faa'iidaysto ilaa bisha shanaad hadday gaadho wixii ka dambeeya ilaa bisha sagaalaad waxa biyo ama matoor ma socon karo laakiin hadda maadaama aan helay soolar sida haddeer geedmirood oo kale inaan beero timirtii liintii saytuunkii maxaan ku dhahdaa babaygii waxyaalo badan baa haddeer ii qorshaysan maadaama aan haysto biyo kharash la'aana saaxiibadii soolarka ka faa'iidaystay aad baa ugu faraxsanay waa u hambalyeynayaa jaanas fiican weeye waxa weeye waayo fuustadii $180 ahayd baa meesha ka baxday insha allah waana u hambalyeynaa ciddii waxa qabanqaabadeeda lahayd iyo ciddii keentay waa soo dhaweynaa insha allah waxaana rajaynayaa in beeruhu dhan ay wada gaaraan soolarkaas.